xoogan islamarkaana la siiyo bukaanada dhaawacyada halista ay soo gaadheen ayaa dhalinta ku nool gudaha dalka ay isticmaalaan tiro ka badan inta la siiyo bukaanka loogu talagalay dawooyinkan inta markaas jirkooda ku daroogeeya dawooyinkan ayaa waxay kasoo iibsadaan

wararka wacaalaha dhinaca dunasd ashint qiimaha badan waa tribeelka wararka waagaanka gaan dunida o dhan dalka shiinaha an intan warkaisa ka bixin xarun weyn ayuu u dhisayaa ururka loo yaqaano ururka bulshada galbeedka africa ee dhaqaalaha the economic community of west african states ee cowas loo soo gaabiyo kaasoo laga dhisayo xarunta magaalada dalka nigeria uu ah abuja madaxda kakale socotay wadamada nigeria maxamuud buhaari madaxweynihiis kagini bisaw sirlion iyo madax kale oo ka mid yahay madaxweynaha ururka kanwas cumar liu toure ayaa kala qeybgalay safiirka dalka shiinaha ee nigeria ku shan jin

أميركا كا دلك سعودي ربي أمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز وحولسي وضع إن يتوصل يتابسي وبدلو قرشي زي توني تاري فيشن أو كدرة توصل على إيراد فوري فيشن وبيحي وحول كوضع وارتدى لبعض كوني الصدم كا يا رتدى لبعض كوني عفرت هل بيجي هذا سمرك اللي سكت رانو حاول شيء كسل جوق حكرة إن السعودي جا كسر وضع كتير سن شدال كنا ديجا وضع نقع على حان وشدي سن سدوا كنا وحصار إن تو مد وشدو مد مركز إلكترونيكس يمد يعني وحول xitaa hubka ku jiro leh iyo mid dalxiis haddaba xaruntii ugu weyneed ee dalxiis ayaa markii ugu horreysay laga soo hormariyey waktigeedii waxaana lagu dhawaaqay magaalo yar oo jasiirad ah oo ka tirsan qorshaha niom halkaasoo lagu dhawaaqay jasiiradda la yidhaahdo sindelax sindalax waa qorsho kale oo maxamed binsalmaan laftiisa uu soo bandhigay muuqaal uu soo dhigay barihiisa

ايو رئيس وساره محمد بن سلمان او سيده كلنا امير كالدكاسي

wuxuu soo saaray in boqol kiiba conton iyo sideed dhaqaalaha wadanku uu kobcay ayadoo aan laga eegeynin hanaanka shidaalka waxay sheegeen in boqol kiiba sideed dhibic shan gebi ahaanba marka la eego aya lahi bishii october ilaai hadeerta u kar ukacay dhaqaalaha wadan marka loo eego dadka lacagta wax ku iibsaday ee ay lacagtu kasoo gashay meel kale oo aan ahayn shaqaalaha dowladda ayuu sheegay banka riyard bank ee loo yaqaano t p m i